مناسبة دعاه أي وحى مجلة إسطنبول لو قبت وريه سرير سعودي عربي جمال خشوقي كاسو سنة كهر لو قد لي دلك تركيا جمال أو أحا وري عانا هو دلي لدولة سعودي عربي أي هل وذن سعودي أوحى كل حد لين قنصلية بقرطوية دي مجلة سي تركيا كتالا هوين إذا ودونا نيد هاتيكا أي وحى مناسبة دعاء ذاك شيكتيني ولا عدالة دونيسو أمريكا دحل سوقها يا دلك سعودي محمد بن سلمان أي وحى ويسكفوغين وحلوة كلها دلكاسي هسي شي خبرك tirsan qaramada midoobay ayaa waxay ku baaqaneen in kaasi la baaro warbixin ay soo saareen bishii June ayaa khubarada dilkaasi ku tilmaameen mid sharci darro ah oo laga sii shaqeeyay ahad ayay maxamed bin salmaan u sheegay inuu shakhsiyan isagu amrin in la dilo khashoqi hase yeeshee hoggaamiyaha han qaadanaya guud ahaan masuuliyadda dilkaasi dacwadoogayaasha saudiga ayaa waxay dacwada ku soo ogeen 12 qof ay sheegeen inay ku lug lahaayeen hawlgalka arxan darada ah ee sababay dhimashada jamaal shan kamid ah ragasi ayaa waxay dacwadoogayaasha doonayaan in dil lagu xukumo hase yeeshee hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa waxay sheegeen in maxkamadaan ay gaarsiisneen heer caalami iyo in masuuliyiinta Saudiga ay hor istaagaan isla xisaabtanka dhabta ah kooxaha u ololeeya xuquuqda aadanaha waxay dalbanayaan in cadaalad ay helaan qoyska wariyaha caanka ah ee Saudiga u dhashay Jamal sanad kadib markii lagu dilay Turkiga maamulka Saudiga wali ma aysan muujin isla xisaabtan macna leh ayaa qortay wakaaladda wararka ee AFP oo soo xigtay hay'adda xuquuqda hay'adan waxay boqortooyada ka dalbaneen in la sii daayo dad kale oo dawladda dhaleeceyn jiray oo wali xabsiyada ku xiran Jamal Khashoqi oo ka tirsan wargeyska Washington Post waxaa lagu dhex dilay meedkiisana lagu jarjaray qunsuliyadda Saudiga ee ku taala Istanbul 2 bishii October ee sanadkii la soo dhaafay waxaa la sheegay in 15 xubnood oo u shaqeynaya dawladda Saudiga ay Turkiga u tageen fulinta hawshaasi ilaa iyo haddana meedkiisa lama helin sida ay qortay AFP 12 qof oo arintaasi lagu eedeeyay maxkamadda madda lagu soo taageeray riyaada kuwaas oo shan kamid ah lagu xukumeeyay dil balse dhageysiga dacwada waxay ka dhaxday meel qarsoon lama sheegin magacyadeeda sanayaasha maamulka saudiga wuxuu xanibay isla xisaabtan wax ku ool ah oo la xiriira dilka khashoqi ay tiri hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch hay'addu waxay cambaareysay hadalkii dhawaan ka soo yeeray dhaxal sugaha boqortooyada saudiga maxamed bin salmaan oo sheegay in waa aqbaleen masuuliyad wadareed ay ahay dilkii khashoqi balse wuxuu beeniyay in isaga si shakhsi ah loogu eedeeyay arintaasi hadii ay dab ka tahay amirka iyo dawladdaasi waxay soo bandhigi lahaayeen maxkamadeen daahfuran waxayna shaacin lahaayeen wax kasto ay ku og yihiin qorsheynta dilkaasi dilka iyo kadib wixii dhacay markii la dilay Jamal Khashoqi waxay sidoo kale sheegay agaasimaha Human Rights Watch ee bariga dhexe saara Asiya Maxamed Cabdi Star TV.